labada kooxood ee xilli ciyaareedkii ta qaadanaya ee Chelsea iyo Liverpool ayaa caawa kulan labada dhinac ba ku soo noolayn kara rajadooda kulamada harsan ku balaasan gigada Stamford Bridge. Chelsea ayaa kulan kan ciyaareysa iyadoo uusan wadan macallin rasmi ah oo si kumeel gaar ah u sii hayo Bruno Saltor. Chelsea ayaa doonaysa kasoo kabashada guuldaradii Sabtidii isla Bridge kaga soo gaadhay Aston Villa, halka Reds rabaan inay iska soo meedhaan ceebtii kasoo gaadhay Manchester City. Chelsea waxa dhaawacay kaga maqnaan doona xiddigaha kala Armando Broca, Thiago Silva, Cesar Azpilicueta iyo Aubameyang. Wesley Fofana iyo goolhaye Eduardo Mendy oo muddo maqnaa ayaa labaduba tababarka buuxa ku soo laabtay. Fofana ayaa la filayaa inuu difaaca dhexe kala ciyaari karo Khalidu Koulibaly. Kante oo isaguna kulankii hore soo laabtay ayaa khadka dhexe kala ciyaari kara Enzo Fernandez iyo Matheus Kovacic, taasoo haddii uu macallin Bruno doorto ka dhigan inuu kaliya laba weeraryahan ku ciyaari doono. Kooxda martida ah ayaa dhinaceeda ka maqnaan doonaan Thiago Alcantara, Naby Keita, Klopp ayaa la filayaa inuu la soo shirtagi doono shaxciyaareedkiisa 4-3-3. James Milner ayaa khadka dhexe kala bixi kara Harvey Elliott, halka Roberto Firmino weerarka kaga soo hormari karo Kagbo. Khalid Cali Ismaaciil, CBA TV, Hargeysa. واو اسبوع كيسو في عايز احيو ما تكيشي سمع ما شاء الله صح ما عزكوش بصر واحد كوش بتحيل مفرم طبان دولار بات كوش بان كرتا شن بات كوش بان كرتا شن يتون بات كوش بان كرتا لبات هم بات كوش بان كرتا